السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ودي سلام دباتن خير بيدي لتشينيا ولكن ويا فهد شاكر ما تعلوش اللي له هاشم أو كم إذا سمارة قاصدة إذا شفت وضعك إنجليز كا مركا وحي هيسا الشقة أدم وين أدم هين بدل واه مركا ليلة سلو محيط الشقة كشقة يصد المدوبة كشقة يرسينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدى وذا ديك سنة يسولان إن شاء الله وإذا مدى السلامة يا أنا قم قعيد وليلة أنا ودن كان إن بدن لغتهم إيو مو يز مو دن 20 يز نجوغا ودن كا أو UK مركا إن وحان روينا إذن كلا حلو أريما مهم أه أو about tax return دات كان لشقي وحاكمت أه أن دات كا self employed مركا إن حتى يرب معني وحوية ليلة وحي لشقيسة ليلة وحوية وحوية وع content وحسابية وية وحي دات كا وشقيسة دات كا محي دات كا ترسل ياشا إسكو دو شقيستا إيو iyo dadka aan security ga ayagana iskood u shaqeesto dadka maxaa la dhahaa child minding ka sameeyo waxaan sameeynaa bookkeeping all small businesses business yarka yar yar oo dhan oo maaragtay u baahan tax return misna bookkeeping u baahan also setting up of small businesses hadaad u baahan tahay small business in that setup graceit all and then hadaad u baahan tahay let's say guri yarka dad Soomaalida hadda badana council houses kooda gadanayaan oo guri caadi gadanayaan dadka saa u baahan oo dhan as well insha Allah waxaan ku caawineynaa and you know the whole process of mortgage setup and everything else and then they know laakta inta laga siin laha kull insha Allah ha and hadda sidoo kale waxa weeye ma filaya in tahay bookkeeping waxa weeye qofka iski u shaqeysta dadku waa laba qofna cashuurta isaga iska bixiya qofna iski u shaqeysta marka waxa leedahay waxa weeye dadka security gaas waa dadka security ay u shaqeyso dadka iyaga in tasilayaasha dadka turjumaanada ah dadka kale iyaga ganacsidaas kale wax weyn cashuurtii laga rabi in HMRC ga ayaa maxay soo sameeyaa marka HMRC returns aan sameeyneyna soo mana lihin maxaladha there is no long queue I know experience ka aniga waxaan business kan u bilaabay waxa waa because of a delay oo mar walba accountant kaad waaysa and then markaad la hadlaysid basa wax yar lagu qabanaya and then waa lagu hilmaamaya and then at the end of the financial year waxa ku imaanaya maxaladha ay okay fine ganaha marka hadaan ka dhaxlo waxa jira Soomaali badan kooda delivery ka shaqeeya marka dadka badan kooda xagga cashuuraha waa dadka qaab civilian su'aalka waxa uu u badan yahay si ku shaqeeyo waxa kamida dad badan ka online business ka mid ah noqoto forex wali baqaar wax ku iibiya Amazon kuwa ay ka warhay kuwa soo shaqeeyay ku jiraan ha yes hadii oh any you know obviously what than UK everybody who owns a business you understand how the tax system u shaqeeyo marka definitely everyone depending on your income qof walba wuxuu waxay ku xubaa waa inuu maaragtay oo bandhigo banaanka soo dhiga waxa soo gelaayo so that HMRC ay ogaato so anaga markoo you know system ka lagu shaqeeyo is to count maaragtay in lagu caawiyo so that you're not taxed too much and also in maaragtay oo also wixii eligible ah u tiid kulli aad ogaatid marka most important is that no long queues no delays no fines everything will be done with so many staff IC accountancy ayaladaha the name of the company IC books that's the name of the company the accountancy firm and we manage over 500 businesses in the UK at the moment okay marka waxa weeye hadaan halka saa shaqo weeye ila iyo wakiil mise laakiin waxa HMRC ga waxa weeye waa qolada cashuurta wadanka marka qof kasto iska u shaqeysta weyn lacagta cashuurta soo celiya haduu soo celimana waxa qofka uu ku dul lacagta celiyo maxaa ku dhici kara ama cashuurta bixin waayo ama uu lacagtii la daaho and fine most of the cases ganah sorry most of the time waxay sameeyaan dadka inay ganahan inland revenue again business owners taxi drivers security guards all those child minders you know it you know the fine and you know the system so I'm talking to people who know who have gone through marku haraba inaan culayskeeda ka qaado oo idin sheego meeshan inuuna queue jirin ina wixiina dahdah iyo waxba ku jiran oo qof walba as an individual loo treat kareynaya oo qof walba maxaa la dhahaa shaqadiisa loo qabanayo wax weeyaan lambarka leela iyo ururkeeda CRC halka mid kasoo qoraya insha Allah barkeed information wada xidhiidhitaan insha Allah IC books accountancy yeah waad u salaamu alaykum wa alaykum salaam wa alaykum salaam alaykum everybody